السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعبد الرزاق عبدي كسر هذا كبي أقول هذا قبل تام حنقول هذا هنا division of algebraic expressions. أي واحد كفير هنا division involving exponentials part one. أي هذا هنا وسقيبن أي كجرت جباره. When division involves exponentials, the following law apply. Marka isu qaybinta ay ku jiraan jibaaro waxa la raaca xeerarka ayaa loo maraa. When exponential have same base, marka jibaarada ay wataan bases isku mid ah. تصالة بيسكا مركي اسكميت ايهين لكن جبارده اي كالدوين ايهين واي ايا وحالة مرا حبكا سو صعدة تصالة لابا اوكو جبارن شام لو قيبيي لابا كو جبارن سده وحي لمتهي لابا كو جبارن شام الله اصليي لابا كو جبارن سده waxay la mid tahay laba ku jibaaran shan laga jaray saddex taasoo jawaabteeda ay noqonayso laba ku jibaaran laba waa 2 square. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa 4 oo positive ah ayaa soo baxaysa. Haddaan si kale u dhigno mid kale ayaan fiirinaynaa laba ku jibaaran saddex waa 2 cube. Waxaa loo qaybinayaa laba ku jibaaran shan waxay la mid tahay laba ku jibaaran saddex oo la hoos dhigay laba ku jibaaran shan waa mid hadda aan soo aragnay opositekeeda ama bilcagsigeeda waa marka waxay noqonaysaa laba ku jibaaran saddex laga jaray shan waa 2 power 3 take away 5 waxay noqonaysaa marka laba ku jibaaran minus 2 marka negative-kan lama ogolo marka waa inaan jajabinaa negative-kan si uu u baxa waxay la mid tahay marka hal ayaan kor saaranaynaa si negative-kaas meesha loogu saaro hoosna waxaan dhiganaynaa negative-ku baxaya 2 square ayaa soo baxaysa ayaa hoos dhigay. Kadib waxay la mid noqonaysaa hal la hoos dhigay 4 because 2 square-ka markii 2 times 2 add 4 ay noqonaysaa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa ruba ayaa ku soo baxay ama 0.25 ay jawaabtu noqonaysaa. Marka 10-kan 10-ka ku xigana waxaan soo gelin doonaa iyadoo xarfa ah ayaan sameyn doonaa haddii la yiraahdo فضلا هذا كاش فيديو كان سبسكرايب سار سعشرة دم بعد وهشت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.